kaasaan marka u baahannahay oo ah sifaadka wanaagsan ee dadku ku wada noolaan karaan inay dadku is jeclaadaan inay dalkooda is jeclaadaan inay dadkooda u naxariistaan inay horumarkiisa ka shaqeeyaan inay dhibkiisa diidaan inay mar walba ka horumariyaan danta caamka ah dantooda gaarka ah waa sifaad fiican oo runtii hadda aad moodid inay sii gabaabsanayaan dowr kasta qofka ha joogay waxaad moodaa inay saa'id noqotay dadka ka shaqeynaya dantooda gaarka ah ceebna ay noqotay qofkii yiraahdo dan guud baan ka shaqeynaya si guud baan u shaqeynaya waa marxalad halis oo adag tahay in la wada noolaado waa tan dhalisay in maalin dhaweyd la yiraahdo beel ka mid ah beelaha garowga ka baxday ma sahlana arrintaas mowqif adag weeye waxaan u baahanahay marka si qoto dheer inaan u la fagurno xaqiiqada bulshadeena soo wajahaysa oo foosfaasar waa arrin runtii u baahan in hoos loo eego dabcan waxyaabaha u baahan xasaaska ah ee u baahan la fagurka inaan golayaashan hadda ka sheegno macno noo samayn mayso idinkuna hadda inaad sidaa uga doodaan macno iyo xalka keeni mayso laakiin waxaa macno keenaya in caqabadaha la ogyahay xalkana si cilmi ah loo raadinayo oo aan ahayn mid dhow iyo mid kooban iyo mid waqtiyeysan uu yahay xal waara oo bulshadan horumarkeeda qayb ka ahaada dabcan dhismaha ciidanka iyo ku dhiirigelinta dhalinyarada gabdho iyo wiilalba oo gabdhihii maanta halka soo istaagaya ay qayb ka yihiin waxay ahayd qayb ka mid ah himilada dowladda oo ay rabtay inay hiigsato maxaa yeelay haddaanan ciidamadu aysan dhalinyarada gelin way adag tahay dhalinyarada cid la falgasha oo dabeecadahooda iyo duruufahooda fahamta haddaan la helin gabar iyo wiil dhalinyaro ah oo qiimayn kara falkan uu wiilkan galay ama gabadhan ay gasho waxa ku kalifaya aysan uma heli karto xalka ku habboon waxaa dhici karta inay stationada joogi jireen dad waayeel oo waaweyn oo muddo soo shaqayn jiray oo la yaaban waxyaabaha casrigu keenay waxaad arki jirteen in mararka qaarkood ay samayn jireen ciidamadu in wiil isagoo timaha si u xirta ha laga xiro la yiraahdo saas ma ahayn ya war adduunki sidaa aanu noqday nin dhihi kara oo dhib ma leh oo qofkii isagoo akhlaaq fiican ayuu stylekiisa saxan karaa soo ma marka laba shaqo yani akhlaaq xumada iyo styleku waa wax kala duwan oo fahmi kara soo lama rabo marka ya marka waxaan u baahannahay ciidan dhalinyaro ah oo fahmi kara dabeecadda dhalinyaradu marayso maraaxishaan aan ku jirno dadkii hore waxaa aad ugu adkaa inay arrintaa gartaan ama bulshadii markaas jirtay ayaa waxay u arkaysay waxa kan inay khaldan yihiin haddii qofku xataa uu garanayo laakiin bulshada caamka ah sifadaasi u aragto wax khaldan waa inay joojisaa laakiin haddii bulshadii xooggeedii ay qaadatay waxaa la rabaa in loo fiiriyo maraaxiisha la marayo iyo xaaladda lagu jiro oo la wajaho waxay ila tahay aafada mukhaadaraadku leeyahay khaasatan khamriga runtii waa khatarta u weyn oo halis ku ah bulshadan inay sii jirto maxaa yeelay bulshada waa bulsho muslin ah waa bulsho dhaqan adag oo ah dhaqan conservative leh oo haddaad mujtamac kale dhaqankiisa aad damacdi inaad dhex gelisid dhaqan kaleeto dhibaataa kala kulmaysa marka waxaan u baahannahay waxa aan ku jiri karno waxa weeye inaan ilaashano dhaqankeenna suuban oo aanan lahayn waxa dhaqankeenna iyo diinteenna aan ka hor imaanayna laakiin aanan lahaan jirinna oo adduunku gaarana inaan ka soo qaadanno wax ceebay noqonayso ma leh sida loo labisto ama sida maaragtay loo isticmaalo aaladaha iyo teknolojiyada cusub waxaynu lahaan jirnay ma aha laakiin haddana wax xun ma ah inaan kala saari karno waxa aan dhaqannada ka soo qaadanayno maxaa xun maxaa fiican waa muhiim laakiin waxa ugu muhiimsan oo rabnaa inaan ka soo qaadanno dhaqanka ah dowladnimada kala dambeynta is-ixtiraamka ku dhaqanka sharciga waxyaabo badan oo sifaad ah oo caalamku uu leeyahay maxaa noo diiday inaan qaadanno oo waxyaabaha raqiiska ah keliya naxiisa gelnaa dabcan
ummad kasta waxay u baahan yihiin dad guidance siiya ama tilmaama oo ugu horeeyaan dadka aqoonyahanka iyo dadka idinkoo kaleeto madaxda u ah dhalinyarada ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuulada ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuulada ka baxay oo maaragtay shaqaalaha iyo ciidamada ka tirsan ama ha noqdaan bulshooyinka kaleeto waxay u baahan yihiin hoggaan hagta oo dariiqa saxda ah oo suuban ku hagaajisa waxaan u baahanahay marka qaybaha kala duwan oo bulsho kasta ka kooban tahay inay iskaashi sameeyaan marka bulshadu culumay leedahay caamay leedahay aqoonyahan bay leedahay qof aan aqoonta maadiga ah iyo midka diiniga aan lahayn bay leedahay mid fiican bay leedahay mid xun bay leedahay haddana intaasoo dhan nin muwaadinnimada iyo degaannimada ka saari kara ma jirto waxay u baahan tahay marka ciddii la macaamili lahay dadkaas kala duwan inta ummadda u adeegta oo ah waxgaradka iyo dowladda iyo culummada iyo ismadu waxaa la rabaa inay isku beej ka noqdaan dalkan iyo meesha u socdo dabcan dalkan iyo meesha u socdo waxna waa written oo nidaamkeena dawliga ay dastuuradii ku qoran yihiin waxna waa duruufaha hadda soo wajahaya sidii looga gudbi lahaa waxaa muhiim ah wixii la isla qaato in la wada fuliyo أنا عقبت أول وهذا أندريما يرنتي كمسؤولها وحويه dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoog saaro waana khatar culus oo soo socota oo waliba aan xadeysnayn haduu yahay madax haduu yahay culumo haduu yahay indheergarad iyo haduu yahay qofkii ordinary ah caadiga kullu isku mid in la noqdo halista u weyn oo Soomaaliya ku soo socota oo marxaladii burburka aan islayn waa ka soo kabanaysa wax badan waa ka soo kabanay oo dhacay maraaxish la soo dhaaf wax badan oo cusub oo dadkan lahaan jireen way ku soo biirayaan westranka ayaa waxa aad ugu badan waxa la yiraahdo selfishka ama qofku inuu naftiisa kaliya ka hadlo laakiin goormo way qofkaas dantii guud institution bahaya qof ma hayo hay'ado dawliga ah hay'ado dawliga hadii hayaan marka qofku danihiisu raacay haduu rabo wada fiican buu marayaa haduu rabo dadka hadda dibadaha kibad waxay lahaan beertu galaya Soomaa haduu rabo haduu beerta galana shuruuca celinaysa ya waxaan u malaynayaa Mareykanka marmar waa aragtaan booliiska dadka intay joojiyaan bay afkooda waxay saaraan Soomaaha mashiin inuu cabsan yahay in kala muujinaysa maxaa yeelay waxa la yiraahdaa cabaysi guriga ku dhax iyaga xaraan ka Soomaa laakiin gaari ma wadi kartid maxaa yeelay khatar baa geysanaysa سرنا مرك أنا جينا أقول له هدي أسكريجي أمانك إلى لنا وقرقة هيست وخمر عباية بالورمة يدكم